ciyaaruhu waxay qayb la xalle ka qaataan isdhexgalka dhallinyarada kobaca bulshada iyo sidoo kale madadaalada dhallinyarada kala duwan ee jecel isboortiska. Halkani waa garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco, waxaana galabta ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex maraysay kooxaha ka kala dhisan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco ee ku ciyaaraya magaca dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Burco. Ciyaartan oo ahayd mid xamaasadeeda iyo sidoo kale xiiseheeda wadata, oonay soo buux dhaafiyeen taageerayaal aad u tiro badani, garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaan wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan ciyaartani tababaraha xulka dowladda hoose ee magaalada Burco, Mr. Dombir. waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu la ciyaaro macalin Diridhaba oo ah macalinkiisii, balse uu ka qabo walwal weyn in laga badiyo. Bismillah, alxamdulilah. Magacay waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf Kaayo Dombir, aan ku magac dheerahay. Waxaan wataa dowladda hoose saaxiibkay Diridhaba ee dowladda hoose Hargeysa wataan halkan ku marti qaaday. Galabta dee way socotaa cayaartii, dee waa 2-1. Si kasta ha yeeshee, laakiin waa smudan. Dee marka gar laba ninka muuqa qoslido 90 daqiiqo wixii ii soo baxa waa qaadanaya. Waa salaama muhiim waxa ah inaan cayaar wanaagsan soo bandhigo, maadaama kooxdu had tababarka uu ku yaryahay. Muhiim waxa ah inaan cayaar soo bandhigo, taageerayaasheedana aan ka faa'iidaysto. Gobolka lagu cayaarayna waa keyga, marka intaasaan ka faa'iidaysanaya. Diridhaba soo dhowo waan leeyahay, saaxiib aan jeclahay ayaa taa isboortiyo macalin ku dayasha mudan. Dhankiisa waxaan wax ka weydiinay tababare ku-xigeenka xulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ciyaartan saaxiibtinimada ay ku dhex marisa garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco. Waxaan u sheegay inay diidilo weyn ka qabaan inay ka badiyaan dowladda hoose ee magaalada Burco. Gabagabadii waxay guusha ku raacday 3-2 kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ee u watay macalin Diridhaba. Waxaan ku suganahay garoonkii weynaa ee LMC Stadium magaalada Burco. Tiimka dowladda hoose oo beryahanba aanu socdaal ku joognay gobollada Bariga Berbere iyo Burco ayaa waxaan maanta ku suganahay magaalada Burco garoonkeeda LMC Stadium. Waanu kula ciyaarna kooxda dhigeega dowladda hoose Burco. Runtii ciyaartani waxay anaga noo tahay istijaabin, aanu istijaabinayno iyo ciyaartay badan la soo rogno istijaabinayna, maadaama oo aanu la soo rognay una diyaar garoobno horyaalkii oo ka bilaabmi doona wegeega soo saray garoonka Hargeysa Stadium. Katimahan waan u diyaarsanahay safarkan, insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan guuleysan doono. Waxaan u mahadcelinaynaa maayorka caasimada, xildhibaanada golaha deegaanka Ismaaciil Jaamac Xirsi, dhammaantiin tababarayaasha. waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimadan aanu runti horeys kaga qaaday. Aad baad mahadsantihiin. Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, gudaha garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco. markasta meel kasta iyo waqti kasta Badcas 24 TV kala soco wararka u dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. isla xilliga ay dhacayaan Badcas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar gambalaanka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka. Badcas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.